السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قفل بقى مقال كسو جارو عن رنتي الله يسود ولا ليكم محسن. وحمانتي للجوجا سيدا مقال كاركتان ناس تنقاضي شخصنتاي أو دي بوشيد أنتقانو يو باب جي أو رنتي دي إنه يراء اسمه أي بوشيد وقرنا يسوق. هوري waxa u jiray oo aragteen muuqaallo baraha bulshada aad loo hadalhayo oo la wareejinayo muddooyinka ugu dambeeyay waxaa la mahadiisa inaan aragtidii muuqaalkaas ka bilaabatay iyo wixii quseeyay intaba aan maanta soo gunaanay saaxiibaduna si wada jira ay runtii uga shaqeyn doonaan arrimaha khayrka ee meediyaha iyo baraha bulshada waxa quseeyay dhinac kastaba inaan ku dheeraado ma rabo intaas runtii maanta inoo suurta gashay qof kasta oo labada saaxiib kamid ah sheekha iyo baabajay ayaan rabaa inaan kelmad soo dhaweeyo soo dhawaada Allah barkeeyo sheekhan ku bilaabaya sheekhayna soo dhaweeyo bismillah waan dhawahay waa maalinkii labaad ee shawaal oo hadale maanta roob baa daayo waa xilliyada ay samadu furan tahay ducadana la ajiibo walaalkay wuxuu ku guuleystay as-sulhu jaa'iz bayna al-muslimiin wax muslimiinta laga rabay ayuu u istaagay wuxuu isku keenay laba nin oo walaala isla dhashay ay ka dhaxayso waxyaabo waaweyn oo aan lagu kala tagi karin diin iyo walaalnimo iyo dal iyo iskaashi walaalkeen baa sabab u ah Allahu Rabbul Alamin ha ka abaalmariyo mahadina ha ka gaarto waxaan ku faraxsanahay walaalkay oo wax badan qaban karo oo aniga iga wanaagsan xagga miidiyaha in maanta aan isla fadhino xoolo iyo caafimaad iyo waqtine talada Allahu Rabbul Alamin aan gashano bulsho sida Allahu Rabbul Alamin amray inay u noolaataan inaan u noolaano marka xigta iyo marka saddexaad walaalkay ayaan mahad celinayaa iyo walaalkay iyo dadka muslimiinta oo klibkan u gaari doono in maaragtay ay islaaxa qayb ka noqdaan aad aan ugu faraxsanahay inaan la kulmo laba nin oo muhiim ah horta awalan waa idin salaamaya marka xigto hadal Soomaalidu xidhad hadal waa margi hadba dhinacii loo jeedo u jiitama qofna si u dheh qofna si u qaaday aniga shalay markii ninkan walaalkayga ah intuu ila soo hadlay fariin ii soo qoray oo rabay inaan wax ii sheego aan ka dhigaysan waayay dad badan ii soo diray aan wax ka maqli waayay qofkan wax qariyana waa laga fiican yahay haddana social media baashi ay gaarsiiyeen si weynaatay anigana aan fahmi waayo bini'aadanka fahamka mararka qaarkood ma lahan karaan taas waxay caddeynaysaa annaga inaan nahay bashar oo keliya awoodana ay naga sareyso wixii horta soo daaha qaar ku jiraan aniga shalay ninkan walaalkayga ah wuxuu iga badbaadinaya waxay ahayd naar hadalladaas aniga aan dhahayo kaftankaas faraha badan dad badan aan ka qosul siinayo dad badan salaada darteeda u dhaafayso dad badan cibaadada aniga darteeda ay ugu tagayaan say aniga afkayga u fiirinayaan inaysan wax ii fiican ahayn oo ii sheegayo qof wax uu ku raadsan karaa laakiin in aan u dhaxgeliyo mararka qaarkood in dadka aan wax u sheego maadaama hadalkayga meel dheer uu gaarayo aniga asiga kama aqli badni kama aqoon badni kama cilmi badni dhanka diinta asaga iga maanta xog fiican oo igaaga wanaagsan oo ilaahay ku hagay anagana waxaan rajaynaynaa wadada asaga oo nafaray wadadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wadadii saxaabada ay mareen wadadoo ilaahay raali ka yahay naartana aan kaga badbaadayno anaga iyo ehelkeena iyo qaraabadeena inaan wada marno oo walaalkay ila jeclaystay aniga si qaldan u fahmay kun iyo koo jeer waan raaligelinayaa inaan la tirsado ama magaciisa qaldan aan ugu dhawaaqo amaba aan wax dhaho aniga horta qalada igu ahayd ilaahayna ha iga cafiyo asagana waxaan ka codsanayaa weliba dadka hortooda inuu iga cafiyo maanta wixii ka dambeeyo waxaan diyaar u ahay in wax walba oo diintaas aan isdhihi kara maanta bulshada u sheegi kartaa wixii aan ka siina maba ka saay wixii aan aqaano oo culamadeena aan ka dhageystay inaan dadka gaarsiiyo aan dhaho walaalayaal waxaan waa xun yahay waxaana way fiican yihiin kan aan ka tagno kana aan qaadano haddii asaga oo aniga wanaaggaas ila rabay anigana aan fahmi waayey laakiin maanta ilaahay aqligayga iyo walaalkayga igaasimiyayga Cabdullaahi Gaarsiya Dakoos oo labadeena isku keenay ajirka ugu badan maanta asaga ayaa qaatay farxad weyn ay tahay sheekh shantay aniga inaan la joogo maanta sharaf weyn ay tahay inuu ka soo muuqdo page-kayga waxaan dhihi karaa waa qof ku dayasho mudan wanaag noo gudbinayo dadka hadalkiisa dhanka xumaatada u qaadanayna waxaan dhihi lahaa bal meel fadhiista ee fikira aqliga saliimka ah wuxuu kuu soo saari doonaa waxa uu kaa badbaadinayo inay tahay wax xun qof kastoo banaadana waa u dhimanaya qabrigaa sugaya laba mitraa la gelina waa laga soo kala tagaa
neefta markay kusoo noqotana su-aalo baa la weydiin doonaa wuxuu leeyahay waxaa noo hagaagsanadaa mooye waxba nagama haleynayaan marka sheekayga waan ka aqbalay ilaahay garana الله اكبر ما شاء الله أكبر الله اكبر ما شاء الله ما شاء الله الله اكبر ما شاء الله ما شاء الله الله waqti walba yacnaana kartaa waqti walba wax ii sheegi kartaa kama weyni hadalkaaga ma diidaayo walaalka ila dhashaa tahay waxaad ifarto waan samayn doonaa insha allahu tacaala الله walaalkayaa اكبر tahay وحجنا هوسي faraha bulshada iga weyn tahay khayr allah ku siiyo waa maanta aniga iyo dad lamida xagga bulshada nooga fiican tahay naf iyo maal waa inaan waqtiga ilaahay ridihiisa aan gashanaa ilaahayna aan la heshiinaa waana ku faraxsanahay inaan kula kulmo baaraka allahu fiik hal mar waxaan ku darsanaa oo fariin aan u diraa gabdhaha walaalaheeda Soomaaliyeed in sheeqeena daacigeena aysan qalad u fahmin daaciga waxaa waajib ku ah oo diinta lagu soo bartay inuu asaga isku ekeeyo ma ahan ehelkiisa inuu ka bilaabo qaraabada qofka oo kana xayo uu gaarsiiyay ogow qof wax kuu sheego qofku neceb ma aha ee waa qofku jecel ee annaga Soomaalideena waxaan u samaysanahay qaab qalibsan kaliya waxaan jecelnahay waxyaabaha xun anaga aan sameynayno maanta hadii la dhaho baabajey iyo hebel isku dhigano iscaynayay muuqaalka si fiican u daawanaysiin laakiin laba qof oo walaal ah oo ka sheekeynaysa diinta marka aragno waa isku gudbinaynaa حتى إذا عدهم كسمين جرا ما كنت دين سوق لو قد بجرا كان هي سوقنا واستاجين جرا هذه لا لقى عبسنا واحد بدنا صومرني ما يلا بدنا واحد قصص سميني وقمنا هي قعم يسكن واسكن بدنا وقمنا لكن إلهي أن أصونا قلنا توبوا إلى الله توبة نصوحا سامو شيء غير مركا قبلها ولا عليه وغرس ولا شيء فرتون بالبلاركا قعصنا يا كن يكوجر أدينا إن أرنتاس أدي بغلابته شيخا داعينا ورالكينا كارونا الربا كانت كار كلا فهمته قف كستو ولا وحنا شيء قف ولا سو هضلبه إن خير أو ربي إنه فانسي بقرار قف كلا جوت وحول عنده واجب وهو أنا نقدرت يا واحد هاي أرتيا جرته أرتياس إلها قف كم كوها جاجناي مرو بالوش شيء وحلي ولا الكاس وفي عينه وفي عينه ملح ولكن كوس على كقبه كقبه الشدي لا واي حمان ما جرته عبد الله أدبر ما صدق كن يكوجر هذا سوى كلام أدعينا ما أنت قاعد كتل السيد الله يبارك الله يجعله وحيد waxay dad badan qabowaayeen aqoon هذه runtii waan ku faraxsanahay waxaan soo gaarnay gunaanadkii مرة وحيد القف أو أجري لودين ربينا ونحكره هذا اللي شيء قال كاس يجي قصصي هذا ما رجع لسنا كاس hadalkii oo داعية أو أصلا أو ما ضيون guul dareysta anas dad badan guul dareysta شيخ أنس ده كسر وأنا كاره لقي له بس aad marka runtii ilaaha ku mahadsan wax kasta sida muuqaalka u aragteenna sidaas wax u dhaceen waxaan rajaynayaa in fariintan qof kasta oo ay gaarto inuu faafiyo waxaan aaminsanahay falcelinta ka imaan doonta inay tahay mid wanaagsan waxaan ka shaqeynaynaa inaan sii wadno howlahan sidaana oo saaxiibada iyo dee qof kastoo aragti qaldan u fahmay ama si qaldan wax u fahmay shaqadii daaci ugu hayay si qaldan u fahmay waxaan ka shaqeynaynaa inaan sorkeenno qof kasta fariinta gabdhaha baabajin uu ka dhawaajiyey gabdhaha xishoodka lagu yaqaana rabno inay ku ekaadaan allah idin barkeeyo fartuun iyo saaxiibadeedan gaarsiinaynaa guryaha ilaah idinkii jooga xishoodka dumarka lagu yaqaano muujiya halkaasaan rabaa ayada inaan ku ekeeyo aan u dhaafin qof kastoo dumarana fariinta inay gaartaan rajaynayaa wixii ka sokeeya oo dhalinyarada ahna dhalinyarada meediyaha ku jirta waxaan ka codsanaynaa iyaguna in sida baabajey oo u qaatay fariinta in iyaguna u qaataan ilaah idinkaa anigana waxaan kala shaqeyn doonaa daaciga in qof kasta oo isdhihi kara bal maanta uu mudan yahay in laga badbaadiyo wadadan xun qaabka ku socdana ay tahay qaab oo aan fiicneen in wadada saxda ah aan tusno sheekh waan kala shaqeyn doonaa biidnillahi kariim qof kasta oo qaabkaadan sheekh u fahmeen waxaan jeclaan lahaa maalin meeshaan aan fadhiyo kale noo soo fadhiisto markaad la kulanta kadib baad fahmi doontaa waxa uu waday in ay tahay wax fiican aysan ahayn wax adiga lagugu dulminaayo wax walaalkaa lagu dulminaayo aniga ninkaan ima caynin ima aflagaadeenin hadal qaldanna ima dhihin aragtiyuu leeyahay qaab diiniyna wax igu sheegay marka meel looga leexdaa malaha ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsa hadii lagu dhaho gacanta markaa qofku qaadata ilaahay ka cabsa istaag markii lagu dhaho waxaa xaq ah inaad istaagto sababtoo anaga yaan abuurtay ilaahay gacantan yaa isii ilaahay aniga maanta qof lug la-aan ahay markaan dhaco waxaan u baahnaa qof i qabto haddaan lixadkayga qabo qof u baahnaan le yaa itiray ilaaha itiray adigaa ku siiyey ilaha ku siiyey marka qofka markuu meel ka maqan yahay uu ogaan doonaa waxa ka maqan qiimaha ay leeyihiin wuxuu naga celinaya maanta haddaan inta ku fahmi weyno beri markaan ka shalaynayno markaasaan dhihi doonaa maxaan shalay u qaadan weyne walaalkeen waxa uu noo sheegay aniga ma arkin maanta sheekh isaga lamid ah oo qaabka aan wax loogu sheegay noogu sheego aniga ma arkin runta ilaahay leedahay
culamadu wax way sheegaan laakiin qaabka sheekh Shantaay oo wax noogu sheego boontiga saxda oo noo tuso horta waxaa sax inuu dhaho hebelow waxaan waa ku qaldan tahay hebelow waxaan waa ku saxan tahay aadiya inuu tilmaamo eray waxaa tiri baaquli boy oo maalin uu dhahay war gabdhow flow waxaad ku raadinaysaan inaad isqaawisaan laakiin maanta ani flow waan ku siiyey fiyusna waan ku siiyey berita maxaan kaa celin karaa aniga naar waa maya walaalka wuxuu iscilkaambina ehelkaaga meel ma soo fadhiisan karaa waxaan leeyahay war gabadha qabaneed aabaheeda waaye wiilka qabanaa walaashiisa waaye marka ereygaas markaad soo qaatay xoogaa aniga waa waxbaa aan ka dareemay in ilaahana qofka wax ku hagaajiyo qof wax iska dhihi kara ma jirto inaan maanta kulano ilaah xaggiisa ka qoran tahay marka haddii aan wax qaldan sheegnayno naga raali noqda kulli waxaan ogahay muuqaalkan inuu meel wanaagsan gaari doono falcelin fiican ay ka imaan doonto إن شاء الله تعالى شيء يكون يكوجر وكان كما وقت لا يقال قبل ما شاء الله أما أنا كفر أحسن كل ما شاء الله خير الله كثير هذا ما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.